dnbey ee soomaaliya caalamka qodobadaad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka koonfur galbeed oo war kasoo saaray dagaalkii shalay ka dhacay magaalada baydhabo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkaasi oo isaguna si adag uga hadlay haddaba faahfaahino dheeraad o ku saabsan qaska iyo qalalaasaha lala rabo maamulkaasi koonfur galbeed iyo dulaan ka dhanka ah dowlad goboleedkaasi oo ah dowlad goboleedyada dhinaca horumarka ugu fiican sanadihii lasoo dhaafay horumar badanna ka sameeyey magaalada baydhabo iyo nawaaxigedaba iyo sidoo kale gud ahaan dowlad goboleedkaasi haddaba faahfaahina dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a argagixisada al-shabaab ayaa deegaano hor leh ee laga qabsaday taliyaha ciidanka dhulka ee soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixiyey ee weerarkaasi iyo sidoo kale la wareegidda deegaano hor leh oo kooxda argagixisada ay horay uga arrimi jireen qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanhaysaan inla socdo wanaagsan fadlinada janal ku cusubta ay sabskribta kailoobin gambaleelkana furasia ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan soomaaliya e caalamka intiisa kale intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeenugu waaweyn haatan iyo faafaasan ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownaya wasiirka amniga ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed isxaaq cabdi oo shir jaraaid ku qabtay magaalada baydhaba ayaa faafaahin ka bixiyey sida uu u bilowday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada baydhaba kaasi oo maleeshiyaad ka amar qaata qolyaha qaska iyo qalalaasaha la raba maamulka koonfur galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ay abaabula hayeen wasiirka ayaa ee ciidamada koonfur galbeed soomaaliya waxauu uh, uh, sheegay inaysan lu ku lahayn wixii la sheegay ee uh, weerarka guri ee uh, wasiirkii hore ee uh, maaliyadda kaasi oo isagu soo koobiyeeyey hadalkii cabdiraxmaan cabdishakuur ee ahaan jiray gurigeyga lasoo weeraray iyo cadiifadii iyo qabyaaladii uu dalka soomaaliya iy dowladnimada soomaaliyaba uu ku burburinhayay waxaana muuqata in kooxdan fadhigoodu yahay hadda magaalada muqdisho ee koonfur galbeed ka soo jeeda in ay si weyn u koobiyeynayaan dhaqankii kooxdii hore ee iyaguna fadhigood u ahaan jiray magaalada muqdisho hutel jaziira kuwaasi oo la magac baxay magacyada hadda ay wataan sida midowga musharaxiinta badbaadada qaran iyo sidoo kale gurigeyga la weeraray waxaanu ku maqli jiray hadalladaasi oo dhan nimankii ee horay u fadhigi jiray hotel jaziira wasiirka amniga ee koonfur galbeed waxa uu sheegay in ciidamada amniga magaalada baydhabo oo roondaah ay rasaas ku soo fureen ciidamo beeleedyo hubaysan sida uu hadalkiisa u dhigay kuwaasi oo ka amar qaadanhaya ee nimankan fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ciidanka dawlad goboleedka koonfur galbeed oo roonda ah ayaa waxa ay rasaas ay ku soo weehareen maleeshiyaad intaasi kadibna eelaamaha amniga ayaa howshoodii ka qabsaday ayuu yidhi wasiir moxamed isaaq oo ka hadlayey eedhacdadii shalay ka dhacday magaalada baydhabo wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidan ka tirsan milatariga soomaaliya iyo kuwa ee maleeshiyaad beeleedyada ay maalmihii lasoo dhaafay ay isku urursanhayeen gudaha magaalada baydhabo ayadoo ujeedku uu yahay sidii amniga qalqalka loo gelin lahaa ciidankaasi waxa ay damacsanaayeen in qalqal ay ka abuuraan baydhabo iyago oo ka amar qaadanhaya siyaasiyiin iyo xildhibaano qaarkood xamar ay joogaan ayuu yidhi wasiirka amniga koonfur galbeed soomaaliya oo ka hadlayay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada baydhabo wasiirka ayaa si siyaasiyiinta iyo ciidam koodaba ugu baaqay inay e goobahooda ay ku sugnaadaan oo awaamiirta maamulka ay u hogaansamaan dhallinyaradaa si aad dagaalka gelin haysaan ka dhaafa aniga inaad qalqalgelisaan idingama aqbali doono mana ogolaan doono ayuu ku yidhi wasiirka amniga ee dawlad goboleedka koonfur galbeed ugu dambayntii wasiirka amniga ee koonfur galbeed maxamed isaaq cabdi ayaa aada ugu mahad celiyey ciidamada dawlad goboleedkaasi koonfur galbeed oo uu sheegay in waajibaadkoodii ay guteen maantana ee ay e shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi ay kaga hortegeen dhibaatadii lagu lala damacsanaa iyo qalqalkii amni iyo barakicintii iyo sidoo kale dhibaatayntii ay la damacsanaayeen qolyahana koobigii ee kooxdii hore ee hotel jazeira hadda la soo baxay rabana wixii ay xamar ka dhici jiray iyo annagaa leh xamartii in ay usoo raraan magaalada baydhabo balse laakiin sida muuqata baydhabo ma ahan muqdisho oo kale dadka deegaanka iyo sidoo kale nidaamka maamul ee meeshaasi ka jira ayaad mooddaa in si adag uga tabaabashaysteen in si dhib yar ee qalqal amni loogu abuuro iyo sidoo kale in kala dambaynta meesha laga saaro intaasi kadib dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed cabdicasiis lafta garen ayaa isaguna ka hadlay dagaalkii isla shalay ka dhacay magaalada baydhabo oo uu wax laga xumaado ee ku tilmaamay wuxuuna ku hanjabay in ay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyey sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne lafta gareen ayaa sheegay in muddo dheer ay ku dadaalayeen in koonfur galbeed uusan ka dhicin gacanka hadal isagoo sheegay in uu fidiyey ee gogol nabadeed ciddii ee tabasho qabtana uu ku soo bandhigi doono halkaasi waxa uu taban hayo waa baari doonnaa waana la xisaabtami doonaa cid kasta oo samaysay dhacdadii ee shalay ka dhacday ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii ku dhintay waxaana dirahayaa baaq nabadeed ayuu ku yidhi madaxweynaha ee maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen cid kasta oo tabasho qabtana waxaanu fidinhaynaa gogol nabadeed cid kastana halkaas ayay ku soo bandhigi doontaa wax ay qabto taasi oo een furmaya toddobaadka esoo socda ayuu ku yidhi cabdicasiis lafta gareen oo ka hadlayy eedhibaatadii ee shalay laga riday magaalada baydhabo waxuu nasiib daro ku tilmaamay dagaalkii shalay ka dhacay isaga oo sheegay in eed dagaalka al-shabaab mid aan ahayn aysan marnaba raalli ka noqon doonin cid kasta oo reer koonfur galbeedna waxaan ugu yeerhaynaa nabadda ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne lafta gareen madaxweynaha oo fariin u diray ciidamada ayaa faray inay sii labajibaaraan baacsiga al-shabaab oo cid kale aysan ku soo jeedsanin isagoo siyaasiyiinta ka codsaday in ciidanka aan la isku soo jeedinin oo aan ayaga ee eh, laga eh, dhex bilaabin niman siyaasiyiin sheegan haya oo ayagu caqligooda aad moodid in loo soo diray maamulkiinna soo burburiya waxa ay ka dhexlayaanna la og yahay iyo meesha ay ku dambayn hayso ayaa hadda ee eh, arrintaasi abaabulhaya ciidamadiina teleefano u dirhaya dhaqaalena waa lagu bixinhaya filla soomaaliya ayaan fidnadaasi iyaduna ee eh, dhaqaale iyo juhdi intaba ku bixinhaysa daxweyne xasekh maxamuud oo xalay hadlayey ayaa wax laga eeqsoda ku hadlay isaguna asigooon ogeyn dhaqankii ee dawladnimada uu kala horyimid iyo qabyaaladii qulunka ahayd ee uu bannaanka la taagnaa iyo siyaasadayntii ciidanka soomaaliya iyo nidaamka doonigu u arkayay in gebi ahaanba laga taqaluso balse laakiin maanta waxau dadka soomaaliya la soo horistaagaya dawladnimo ayaa la rabaa dowladnimadu maysan ahayn tii ugodka ku riday ee qabyaaladda iyo ee qulunkana uu ka raacay ee ciidankii soomaaliya uu ku kala qaybin hayay haddaba wixii kasoo bir umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonnaa qaybaha kale ee baraamiyadeena hadii ilaaha iidmo dhinaca kale dhacdadii shalay ka dhacday magaalada baydhabo ayaa waxa ay dhibaata kasoo gaadhay ugu yaraan toban qof oo halkaasi ku geeriyooday lix ka midna ay ahaayeen shacab iyadoo tirada la xaqiijiyey ay intaasi gaadayso sidoo kale dhaawacyo aan tiradooda rasmigana soo gaadin ayaa isaguna jira dhibaatadaasi iyo fidnadaasi iyo dhiiggaasi halkaasi lagu daadiyana mas-uuliyadeeda waxaa qaadaysa qolyaha fadhigoodu yahay muqdisho oo ay dabada ka riixayso filla soomaaliya danta iyo ujeedka laga leeyaha ee ay tahay in dadka soomaaliyeed lana dhibaateeyo dibna loo celiyo waxaana laga xun yahay horumarka ay sanadihii dambe ku tallaabsanaysa maamukakoofr galbeed iyo magaalada baydhaba oo iyadana mustaqbal ifaya iyosido kale horumar ifa ukusocdaysanadihii lasoo daafayuraaaskasoo irawaaakusoo gubin doonaa qaybaha kale ee barnaamiyadeena ilaahnanaxariis jana ka waraabiy dadkaas soomaaliyeed ygsidaasmadaradalagu laaya ee eh, fidnadooda ay abuurhayaan niman eiyagu eh, kursi raadin haya oo u cadyaha kursigaasi belse laakiin waa eh, inay caqli yeeshaan niman emuqdisho eh, jooga oo halkaasi ku sugan oo aan rabin eh, in iyagu dhintaan in ay maragtay xaaba ka dhigtaan si kursiga ay u gaadhaan waa nasiib daro waxaana loo baahan yahay dhalinyarada ciidamada ku jirta ee la qadlayo ee eh, qabiilka loogu wacan hayo inay ogaadaan in haddii ay dhintaan iyo haddii ay dhaawacmaan toona aysan nimankaasi dan iyo muraad toonsa ka lahayn balse laakiin danahooda ay tahay sidii kursiga loogu fuuli lahaa oo ay derajo ku gaari lahaayeen waa inay ka waantoobaan in jaranjaro lagu fuulo inaan laga dhiganin ugu dambayntii taliyaha ciidanka dhulka soomaaliya jeranaal maxamed haliili biixi ayaa faafaahin ka bixiyay howlgallo qorshaysan oo lagu laayey koox ka tirsan argixisada al-shabaab kaasi oo ka dhacay degaan lagu magacaabo ceelbacad oo hoos taga degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe taliyaha oo waraysi siin hayey warbaahinta dawladda ayaa sheegay in kooxdu aysan saacadihii u dambeysay isaga baxeen ee deegaanka ceel bacad islamarkaasna looga daba tegay ee dhulka hawdka ah halkaasi oo aad loogu laayay sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka soomaaliya jenaral biixi ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi lagu dilay wiraan lixdan iyo toddoba dagaalyahano oo ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab axuuna sheegay in howlgalku weli socdo howlgalkaasi khasaaraha la gaadhsiiyey kooxdaasi argagixisada al-shabaabna uu intaasi ka badan karo dagaal aad u xoogan ayaa halkaasi ka dhacay dagaal yahanada ee kooxda argagixisada halkaasi si adag ayaa loogu laayey ee wixii etira ah ee rasmi ah na dib ayaa laga soo sheegi doonaa dhinaca kale taliyaha ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu kala aqoonsan hayo <muchas> meydadka saraakiisha hogaamin haysay shabaabka halkaasi lagu laayay ceel bacad gacanta dowladda ayayna ku jiraan waana qasab in saraakiisha hogaaminaysay maleeshiyaadkaasi aay ku jiraan meydadka halkaasi yaalla ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi taliyaha ciidanka ee dhulka ee soomaaliya sidoo kale taliyaha oo ka hadlayay howlgalada ee xoreynta ee degmada ruunirgood ee gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegay in si nabad ah ay kula wareegeen gacanku haynta degmadaasi islamarkaasna ciidankii xoreeyey ay sii eryayaan firxadkakooxdaarggxiaa-haba wtaayaadgqbaaamaegabgabay gunyaj